waxa magaalada Baydhabo ay xaruntu ku meel gaar ku ah koonfur galbeed Soomaaliya shir ka yeeshay golaha badbaadada waxaana shirkaasi shir gudoominayay gudoomiye ku xigeenka golaha badbaadada ahna musharax madaxweynaha koonfur galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Soorensoor shirka ayaa waxa ka soo baxay warmurtiyeed oo ay uga hadlayeen afar qodob oo ay ka mid tahay doorashooyinka koonfur galbeed Soomaaliya warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaas ayaa waxa saxaafadu akhriyay gudoomiye ku xigeenka golaha badbaadada ahna musharax madaxweynaha koonfur galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Soorensoor in lagu dhiso guddiga doorashada madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya waxaa ka hartay muddo 8 maalmood ah sida uu qabo qodobka 65 ee dastuurka kumilgaarka ah ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya fargadiisa koowaad qodobka 65 ee dastuurka waxay sheegaysaa waxaa jiraya guddi doorasho oo gudoonka golaha wakiilada soo jeedinayo waxaana ansixinayaa golaha wakiilada koonfur galbeed Soomaaliya eedeyn aan u jeedinayno shirkadda duulimaadka Dalo Airline sida aad la socotaan dad u dhashay ama ka soo jeeda koonfur galbeed Soomaaliya ayaa waajibaadka gudashada waajibaadka xajka u aaday magaalada Maka jidday ku degeen marka hore laakiin marka dambe Maka la geeyey marka Makay u tageen waajibaadkaas iyo Madiina u tageen inay waajibaadkaas ku gutaan Makay iyo Madiina ayaa waajibaadkaas xajka lagu gudanayaa marka shirkadaasaa qaaday 11-kii ilaa 10-kii la bilaabay duulimaadka dadka la jaadureynayo markii dambe waxaa la geeyey meesha la yiraahdo Makay ayaa la geeyey si ay waajibaadkaas u soo gutaan kadib markii dambena Madiinana waajibaadkoodii kale u soo guteen marka dhibaatada taagan waxay tahay oo eedeynta aan u jeedinayno Dalo Airline dadkaasi ka soo jeeda koonfur galbeed oo isugu jiro ganacsato dad waayeel ah dad xanuunsan intaas haween iyo rag isugu jira ah ayay halkan ka qaadeen waxay geeyeen Makay geeyeen wax tasiilaad ah la sii haba yaraateen ma jirto tasiilaadkii loogu talagalay iyo waxyaabihii heshiiska ahaa in la siiyo wax la siiyey ma jiraan saas ay tahay haddana waqtigan hadda xaaladka aan hadda arrintan ka hadlayno waxay ku xayiran yihiin meeshii iyaga la geeyey bay ku xayiran yihiin waxayna ku xayiran yihiin shirkadii qaaday shirkadu waxaa loo baahan yahay markay halkan ka qaado dadku waajibaadka hadda soo gudanayo markay xagga tagaan kadib oo waajibkoodu soo gutaan inay soo celiso laga rabo maxaa yeelay dadkan ganacsata waayo waa shaqaysanayaan dad xanuunsan waayo gurigooda u baahan yihiin dad reerkooda ilmahooda ka tagay waayo oo aan dhaqaale u dhaafin waayo inay u xambaashaan bay rabaan marka in meel ugu xanibo habsi guri laga dhigo diyaarad ay soo qaadi weyse ma mana loo dul qaadanayo marka sidaa daradeed dowladda weli waxaan kaloo ognahay Dalo Airline lacagtii dowladdu ku talagashay oo ahayd in xajka lagu tago ahayd wax ka badan ayay ka qaaday 3,300 baa dowladdu u goysay sida ay shaahisay wasaaradda diinta iyo waafta waxaa laga qaaday 500 oo dheeraad ayaa laga qaaday 3,800 waxaan ugu baaqaynaa marka shirkadda kow inay dadkii si degdeg ah ku soo celiso labo inay bixiso maqdawi dadkii ganacsatada ahaa ee muddada iyada meesha ku xanibtay faa'iidada heli lahayn maqdawgeeda waa inay bixisa dadka guryahooda ka tagay oo lacagta guryahooda ka tagay oo bilaanta noqday markii dambe oo wax loo deensadeen inay bixiso waa laga rabaa dadkii ku xanuunsaday meeshaasi oo dhibaatada oo meesha lagu xanibay ka soo gaateena inay maqdhowgooda bixisa laga rabaa ilaahay ugu guulay halkan aan lagu wareegno waxaan bixin doonaa qiimaha laga qabo shacabka iyo ganacsatada reer koonfur galbeed guddigaasi waxay ka kooban yihiin 6 qof maxamuud xuseen cali marshaale gudoomiye cabdulaahi aadan maxamed yiriisow gudoomiye ku xigeen yuusuf warsame xasan warsama loo yaqaanaa waa 3-4 xuseen cali xuseen shan aadan iidow aadan injineerka 6 xubnood ayaa guddiga diiwaangelinta qiimaha uu qabo madaxweynaha maalmaha yar kaasan yihi muddo heleedkiisa ayaa
guddigaani uu diiwaan gelin doonaa waxaan ugu baaqayamarka shacabka ama ganacsatada reer koonfur galbeed ee diimaha ka maqan in ay la soo xiriiraan dhammaan guddigan ay la soo xiriiraan xafiiska ay yimaadaan diintooda diiwaan geliyaan ninkii diintiisa diiwaan geliya insha allahu markaan ku guuleysano waxay iswaarasiinaya qodobka afaraad waxaa jiro kambani la sheegay inuu qaadi doono canshuurta koonfur galbeed meel ay kala qulan tahay sharciga ama xeer hoosaadka ama dastuurka ama xeerka oo xeerka oo koonfur galbeed meel ay kala qulan tahay ma jirto sideedaba markii canshuur la qaadayo ama kambani wax qaadayo ama wax la samaynayo waa in baarlamaanka la soo mariyaa canshuurta nafteeda taraifada marka la qaadayo waa in lasoo mariyaa golaha wakiilada koonfur galbeed marka sidaa daraaddeeda annagu waxaan ka hadlaynaa kambanigan mid sharciga ma aha madaxweynaha muddo xileedkiisa maalmaha yar ay ka hartay wuxuu rabaa in uu lacagtan uu kambanigan ka qaadayo inuu lobin ku galu rabaa inuu doorasho ku galu rabaa kambanigan lacagtuu ka qaadayo inuu lobin ku galu rabaa ma aha canshuur ummaddan wax loogu qabanayo afar sano dadkii wax qaadaya aawa dadkii shaqaynaya aawa dadkii canshuurtan ururinaya ahagay jiraan hadda in laga tago oo meel kale la aado waqti xaadarkan la joogo waa dareemi kartaan qof kastana waa garan karaa koonfur galbeed soomaaliya ayaa inta badan waxyaabihii ka dhaca waxaa shir ka yeeshaa islamarkaasna ka hadla golaha badbaadada iyaga oo inta badan ay cambaarayaan dowladda si arrimahaasi meesha ka dhacayo wax looga bedelo xasan cali daawud xasan sheelare star tv magaalada baydhabo janaay